السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال هالكاني هو تلفزيونك STN أو إذن كإيمان يا مقالة منيابلس قبل كاني من سوتها كسر هذا برنامج عصب أو أنو جم قدرناي كلن كمشرحين تا أو أنو كسر قادن دونو مشرحين تا يجو كشرحان قليا شاد برلمانك إيو دجانك سوماليلان ما أنت هذا بوحة برنامج كاني مرتي إنو جوا مشرح الله يرحمه محمود ورسمه الله يقانو روش oo ku sugan magaalada Buurama. Musharax Maxamuud Ruush waxa uu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee magaaladaasi Buurama khadka ayuuna si toos ah ugu jira. Musharax Maxamuud Warsame Ruush ku soo dhawow telefishanka STN su'aasha ugu horeysa ee ku weydiinay waxa ay tahay maxaa kugu dhaliyay in aad isku sharaxdo golaha deegaanka ee magaalada Buurama? بسم الله الرحمن الرحيم عوالي واد ماسان تهي تي في جي اس تي ان فرصة دادي سيسان ان ماان تان ان كتشو وابو سوالا دي ويدين دون تان اما برنامج كينو نادقو ريسان اسان واد ماسان تي هادان مركز سوال شاسي او قودة قلو اح محاكو قود دليي ان اسكو شرحة قولا ديگان كا وحاي قود دليي لبا ريموت تكوبات وحان اركي dadka mutaalimiinta dadka caadiga culimada dadka indheergaradka oo dhamaantood fikir qaldan ka haysta in siyaasada iyo dawladda gaar ahaan dawladda hoose oo qaladka ay ka amisay inuu yahay inay tahay meel xun oo ay dad xun ka shaqeeyaan marka halka markaan joogno waxa jirta in institution kuma xuma oo dawladda hoose iyadu ma xuma oo waa hay'ad dawliye oo adeeg bixisa marka way gaar bay ka tahay qofka maamulaya ama golaha deegaanka marka maamulaya marka maadaama labadaas kala gaar yihiin waxaan markaa arkay oo muuqatay inay dadku ku xukumayaan mas'uuliyiinta iyagu maamul xumada la imanaya aan yacni mas'uuliyadina qaadi karin kuwaasay markaa un Spanian dawladdii hoose marka waxay muuqatay inaanay taasi inay dehaddii dad wanaagsan ay maadaan dawladdii hoose in ay deegaan bixin karaan oo dawladdii hoose markaa la oranayo waa wax wanaagsan siyaasaduna waa la mid oo dawalka albaabka laga soo galay dawladda oo siyaasadina hadii dadku imkay inteena badan waxa loo haystaa wax xun oo qaldan marka oo been iyo bay koornayaan oo waa been iyo waxa weeyaan istaba marin iyo waxaasi ka hadlan maya siyaasadu waxa ma siyaasadu waxa weeyaan waa wax waa qof waa ismarket garanaya waxa isku market gareeyay oo isku suuq geeyay baa la doonayaa inuu hadhow markuu dawladda tago ku dhaqmo oo dadku waa kun la aqoon karti iyo daacadnimo ay ku doorta taasa politicsku loolanka markaa qof walbaaba uu isa soo bandhigayo oo uu leeyahay xilka aan mudan taasi markaa noqotayna siyaasaduna waxaan kale u malaynayaan ma aha taasi waa qodobka koobaad qodobka labaad ay ugu dhaliyeen inaan isku soo taago golaha deegaanka waxa weeyaan waxaan isiri maanta waxa loo baahday ammaano iyo daacadnimo waxa kale loo baahday dad kartile waxa kale loo baahday dad iyagu markaa mas-uuliyadan weynideeda dareemaya kana soo bixi karaya waxaan isiri maadaama oo inahan soo sheegay maanta aad leedahay oo dad fara badanna ay ka markhaati kacayaan muddo dheerna imika siyaasadda aan ku soo jiray waxa aanu taaganahay in aanu isbedel aanu lahayn waxaan sirniyo meeshaasi maanta waxa dadkaagi malayn inta uga faa'iideysa ayay mudan tahay marka taasa walaal igu kaliftay inaan maanta damco inaan u tartamo musharaxa golaha deegaanka degmada Buurama waagaag aad baad u mahadsantahay su'aasha labaad ee ku weydiinay waxay tahay adigu shakhsi ahaan maxaas leedahay waad qaban kartaa oo aad soo kordhin kartaa waxaan isleeyahay waad qaban kartaa horta waxaan ogahay meel haddaa dee tegayso waa inaad taqaano mushaakilaadka yaalla iyo sida loo xalinaya waa inaad wax kaaga bilaaban yihiin anigu waxaan isleeyahay dadka maanta dawladaha hoose waxa weeye wax ku og dhibaatooyinka yaalla og iyada dhexdeeda yaalla iyo mushaakilaadka waxa weeyaan adeega inaga haysta masalan qashinka oo kale wadooyinka oo kale bilicda oo kale baarkinka oo kale caafimaadka biyaha waxyaalahaasoo dhan maanta waxaan ogahay halka ay maanta taagan yihiin waxaan isleeyahay meesha haddaa timaadana meesha la geyn karaya ayaa ii muuqata
يعني تصالاتهم كسيو كلامك قشنك وحنا جاي قرشيسن كو هدي هاي ما يركبنا قد يقدقو إنن لحد بلاد أقوه ريب دراسة إلا السمعية دراسة داسي لغو قادو قشنك يميرا وكسوا بحو نوعية ديسا هدو كدريرا هي هدو كادق يهي إنت صوب بحضا مارنتي إنن أغانو إنن أغانو وحبويا قشنك يسيد الله ماريو هدي نقطو إن سيد الله قريو هدي نقطو إن هدي نقطو إن ريسايكلينك هدي نقطو إن ديبلويست معنا قشنك غاركي أو كوعا إن بلاستيكو كلاي كوتران هدي نقطو قشنك غاركي لو أدكسدو إن وحيارك لو سو ساري كرو هدي نقطو إن ماشي أو غطنبين وكودا مانا يو إلا دادو أما دام بسايد كو كلاما غود كقشنك إيا هدي نقطو إنسينيريشنك أو قشنك غاركي لو بدري كرو إن هوا لو بدري كرو أو لقبو waxaan islaayay marka daraasadaasi marka la helo anagana marka waxay qorsheysan in maaliyadii wixii lagu suurta gelinay marka la heli karo sidaana marka magaaladu ay ku noqon karto magaalo nadiif ah oo marka daraasadan ay ku jirto in dhinaca kale ay ku jirto qashinkaasi soo bixidiisa in la maamulo karo in dadka laga wacyi gelin karo qashinka iyo inuu keeno cudurro oo de caafimaad kubo ku jiro intuu qashinka ku jiro marka waxaan isleeyahay in waxbaad ka ogtahay meeshaasi in dhibaatooyinka iyo ka jirta buurama ee haysta qashinka ugu horeeyo ee wadu xumada ku xigto ee waxa weeyaan biyo la'aanta iyo waxa weeyaan caafimaad darrada iyo waxbarashadu waxaas dhan waxa isleeymaanta mushaakilaadka magaalada ka jira waxbaad ka ogtahay wixii waxad kaga qaban lahayna waxbaad ka garanaysaa waxa ay dheerinta anigu waxaan ka shaqeyn jiray dawladda hoose muddo 4 sanadood waxaan ka shaqeyn jiray mashruuci ballaarnaa ee JBLG galada ama maamulka jidiso iyo Soomaarada u taqana ayaan ka shaqeeyay mashruucaasi markaa waxaan ahaa administration and finance consultant ayaan ka markaa ayaan u ahaa in mashruuca oo dawladda oo samka la shaqeyn jiray arrimaha maaliyadda iyo maamulka aan kala shaqeyn jiray nuxurka mashruucaasi wuxuu ahaa 3 eriyo kala shaqeyn jiray oo khibradeeda maanta aan leeyahay koow waxa laga shaqeyn jiray dawladda oo saxaga sharciyada iyo siyaasadaha maamul daadejinta oo la tilmaamay kaalimaha ay leeyihiin dawladaha hoose iyo kaalinta dawladdu ay leeyihiin xagga waxa ku jirta in mas'uuliyadii marka la keenay dawladii hoose ee loo soo daadejiyo xagga kalena waxa weyn dakhligi waxa u baahan yihiin lagu maamulay ama xashuurti oo in dhaqaale loo abuuro tusaale ahaan hadii imka ruur tagasko kale waxa qaada dawladda dhexe laakiin wadooyinkii gudaha waxa dhisa ee dawladii hoose dhisa marka waxaan aan ku dir lahayn halkaas oo kala khibradeeda aan ka faa'iideysanayna in dawladaha hoose ay qaadaan ruur tagasho kale qayb waa taas qaybta labaad ee ay naga shaqeyn jireen waxa kamida capacity building oo maadaama mas'uuliyadda inta lag dawladii hoose loo soo wareejinayo waa in dawladii hoose ilaa gola deegan ilaa maamul ilaa shaqaale waa in aqoontooda la dhiso si ay u bixin karaan adeeg hufan oo si siman bulshadana loo gaarsiin karo ka u dambeeya waxa weeyaan in nala bari jiray sida loo bixiyo marka adeega haday waxbarasho noqoto adeebiya noqoto haday caafimaadka noqoto waxa inta waxaan ogaahay marka maanta xildhibaan ahaan qof khibradna u leh dawladaha hoose waxaan ogaahay systemiski lagu shaqeynayo dhana meesha way yaalaan haday noqoto si shaqaale loo maamulay haday noqoto si maaliyadda loo maamulay haday noqoto sidii xafiisyada loo maamulay haday noqoto sidii miisaaniyadda loo diyaarinay waxa soo dhan maanta systemiskaas oo dhan way jiraan waan ogaahay hirgelin kariyata ayuu baahayn marka waxaas dhan kale isu geeyo waxa ii soo baxday inaan isiri maraha in waxaad noqon kartaa qofka ugu haboon ee in yaani maanta u tartami karaan guriyasha deegaanka sidaad la socoto mujtamaca ku nool ee Soomaaliland waa mujtamac qabiliya doorashooyinka noocan oo kalena waxa u codeeyaan muxuu ahaa qaab qabiil adigu ma qabiilkaaga ama beeshaada ayaad codka ka rabtaa maxaafado gaara oo magaalada ku yaalabaad codka ka rabtaa yeeyihiin muxuu ahaa dadkaad ku xisaabtamayso ee ku codeynaya horta niyo arrintaas waa su'aasha ugu adag ee lay weydiiyo had iyo jeer waxaan kaga jawaabaa uneen anigu qabiyaalada dadka aad uga soo horjeeda baan ahay waayo haddii aynu qabiil wax ku doorano de natiijada waa la yaqaanaa oo waxaynu maanta ka cabanay maamul xumadaas oo dhanba iyaday ka timid marka anigu aan waxaan ku gaaray ama aan dhaco ama aan soo baxo qabiyaalad kuma ololeynayo waxaan ku ololeynayaa qof ahaan inaan ahay
قف آمنة داعضة كرتلة ومدى هالك أو جين يو وشاجي كريا ومدى وحوين كدا عن كريا مبادي دي سيو أركتي سيو حرمي سيو هاي مركب وحنكو وحيلا سانكو هالقرية وحنكو هالقرية أقون تان أولى هاي دوردها خاصة يا خبرة على هاي سدا سرعت كربا وحنوش رحنا يبورما قبيل إيه إدجار أو نوش رحنا يمشي تو وانو كل علنا يا هاد إيه شرنا وان وان هذا قبيل ومش رحني وحنوش رحنا دك مذا بورما هاد إيه سدا عضي قصينا يان نوي قصين هاد ده يقصين إن دبمرة ده يجا عطكو اختيار ولا إن وهاك مدن محمود إن رشدة هذا قبته أما رشدة أذكى قبته إن أذكوس كقولي ستا أما أذكوس قاسكو صعب حدو إن إنتي هاي لقتهاي والله وحن سلاي هاي ما دام أنا سياسة ما أنت كوسو دول دين وضد قوانين إلهي هي وحن قبته يا وحن صو مريض ضد كان أفضل يا إن أنا حضلو إن أنا دنو كحضلو إن أنا من المدة كحضلو إن أنا دورة حقه وكم مقرن أنا حضلو إن أنا رمي سامي قيس وكلان كقاتي كريم مغلة وحيلا صدق وحن سلاي هاي ومدة قلبي جوا وادق شيء يا مسكحوه ده وحن سلاي أنت هسيدي يا جنب بلا وحبي كسو علين مرك وحن فلايا إنا قولي سنة ينفر يعني تحسين مكاي عد وأنا كوني السماه إنا نصوب حياة ولا رضاين حلو بعدين بدنا نقدر إن شاء الله أنا ما إنا نقدر نكوني السماه إن وهاك مدن محمود إن وقدام بنتي محاط فرين هذا هل كان عمر نيسا إن بالشدة عدك كربته فرين تسوح نقدر نسوى هل هرتق وحن شيء قفل بو وحن شيء يا أو موادنا أو دجن مجالد بورما عد بوليه عد كاسينه ومسؤولية وعي وح مركا عنو شجع يا قف والبو ومسؤولية داسي وين تجودته أو سيد أقوه أنا كسينه تجودته وح نقول تلماما يا قف كادور نيسو وين النقطة قفاد جرنايسو قف كاسي وين تجرنايسو إنه قف كاسي هاي آمن وين تعدي هاي وين هالكري هاي وين يهاي قف مبادير ومبادير رميسن وأينو يقف مسؤولية كسب بحق رأي وأينو يقف مرهورة لتجاريه أو مسؤولية دي سكسب بحق أو مرخاتي ينتفر بدن ومثلاً نقول معلم بنها أرد فر بدن بحساب براي واحد ما أنتوا دي مرخاتي فران إن نقف عدالة كدق مترانها ونحن وهانشري مركات كوا حفرية ورعد كين أميل ضي مستقبل كينا كحران هذا ما أنتوا عضيسون إن أنا تقرن أو تلمع دقو عضيسو ده واحد كي ما ده دبعتها يسقو وقيسنا مسؤولية قيبتك قاعدن adeeg xumada iyo wixii halka ka yimaadana daday ku gaari oo maanta waad ogtahay oxygen lamp baa loo dhimanaya amni darra meeshii jirto sanadkii hore dhamaadkiisii laabilood ba magaalada lagu gubay waxa laala wax ka hadlay cid loo qabtay ma jirto wada xumo waxa weeyaan fool xumo waxa weeyaan waxa soo dhanba gacantaada maanta ku jiraan maantana codkaaga marka aad bixinayso shan sano dambe baad fursad heli kartaa shan sano dambe marka maanta aad codkaaga meel xun dhigto de waxa weey waxa halka dhigtoon bay un buu noqonaya dad masuuliyiinta dooratana waxaad ku dooratay bay yey noqonayaan adeegna jirimaayo horumarna jirimaayo saasay markaa ay waxo baba wax maan dooran marka masuuliyadiina waanta guta oo doorta cid maanta mudan wahagaag aad iyo aad baad u maasantahay kaasi waxa uu ahaa musharax maxamuud oo warsame ruush oo khadkaasi toosa ugu jiray isagoo ku sugan magaalada boorama ee xarunta gobolkaasi awdal barnaamijku intaasi ayaa idinku eegayay waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Cawaale Cabdullaahi farsamadana waxa inoo joogay Cabsataar Axmed intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij noocan oo kale waxa idiga tagaya sidaas iyo nabadgelyo